faahfaahinta ka soo baxaya qarax ka dhacay hagaagaarka isgooyska Zobe ee Muqdisho qaraxa ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay qasaar hantiyadeed maxamuud cabdinaasir soofaysan ayaa ka waramaya qof goob jooga ayaa xaqiijiyay in gaari yar oo ku qarxay nawaaxiga isgooyska Zobe uu saameeyay gaadiid kale iyo goob ganacsi wararka ku saabsan qaraxaasi ayaanan sheegayn in qasaar nafeedi jirtay oo ka dhalatay baabuurta uu qaraxu holciyay ciidamada kuwa amaanka ah iyo gaadiidka damiye dabka ayaa goobta soo gaaray waxana jirtay hakad ku yimid in muddo ah dhaqdhaqaaqii dadka iyo baabuurta walaal maantay waxa ka dhacay qaraxii agagaarka Zobe anagoo joogna marka gaariga kalba wuxuu ahaa gaari oo lagu soo xiray qaraxa oo marka horeba watay hal mar oo quraxa waxaan ka helnaa in qaraxu dhacay oo gubasho iyo saameyn saa-id ka dhacday gaari kale ku dheganaana wuu saameeyey mid kale saddexaadna waa jiray kaas ninkii lahaa hore intuu ka golo ka baxay meesha aga baxay marka gubashaa jirta walaalkay gubashaa jirtay oo labadii gaari baa isla gubatay boorar meesha ah way saameysay ugu dambeyntii waxa waaye waxaa kasoo gaaray dabdabis iyo ciidamo oo eryada waa la xiray qasaaraha meeshaas ka dhashay ma sheegin kara walaalkay oo maadaam maxaa yeelay markaas meeshu aada uguma dhowan barsi kor baan ka fiirsanahay qofka lala beegsaday inuu qaraxaasi beegsaday in kalena ma ogaan karo jawiga hadda meeshu hadda waa degan tahay gaariyaashuna waa marahayaan meesha hadda balse daqiiqada ka hor meesha dhaman waa xirneed daqiiqada ka hor meesha dhaman waa xirneed askar baa joogtay ambalaas baa joogtay oo waxa isku socodka gaadiidka kulli waa kala go-nayeen ahaa goob ganacsi oo elektroonig ahayd oo waxaa jirta boorkooda uu guftay albaabkoodina xoogaa gubasha ay gaartay balse gudaha aysan dabkaas ugu gudbin oo markiiba laga gaaray dadka shacabka ah oo meesha joogay waxbii ka gaaray iyo wax ciid ku shuba ay ahayd wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in booliisku ay gacanta ku dhigeen in looga shakiyey in gaarigaasi uu qaraxa remuudka ah uu ku qarxiyey markaasi waxaana wararku ay tibaaxayaan in laba ruux oo dhaawac ahna ay jiraan qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho ka nasatay qaraxyada noocan oo kale ah golaha aqalka sare ayaa maanta hortagay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya senatarada soo xaadirtay waxay ahaayeen 33 senatar waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare cabdixaanshe cabdullaahi iyadoo ay ku weylinayeen labadiisa ku xigeen ajendaha kulanka maanta looga harinsanaya ayaa ahaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka istaatikada qaranka ayaa aqrinta saddexaad ee mihnadlayaasha caafimaadka waxaa baarlamaanka hortagay Jamaal Maxamed Xasan wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoona senatarada baarlamaanka ka hor aqriyay aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka istaatikada qaranka markii uu kulanka soo dhamaaday wasiirka wasaaradda qorsheynta waxa uu la hadlay warbaahinta waxaana uu sheegay in sharcigan hore ay u soo meelmariyeen golaha shacabka isla markaana aqalka sare looga fadhiyo in ay dedejiyaan aqrinta labaad iyo saddexaad ee sharcigan istaatikiska qaranka are oo aan keenay sharciga istaatisiga qaranka aan u soo bandhignay senatarada si ay uga gutaan waajibaadkooda sharcigan waxa weeye waa sharciga istaatisiga qaranka oo hore u jiri jiray oon hadda dib ugu sameynay mar kale dib fiirin lagu sameeyey golaha shacabkuna soo ansixiyey haddana aqalka sare la keenay waxaan rajaynayaa haddii la mar sharcigaas la ansixiyo in wax badan ka qabto arrimaha istaatisiga arrimaha ururinta xoogaha dhaqaalaha sahanka caafimaadka xogaha guud ee waddanku u baahay macluumaadkaas oo dhan oo si markaa loogu talagalo oo loogu qorsheeyo waddanka iyadoo xog rasmiya laga hayo marka arrimahaas aan u nimi waan aad baan u mahadsan yihiin dhammaan guddoonka iyo xildhibaanadu sharafta leh Soomaalinimada wanaagsan naloo soo dhaweeyey insha allah waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan sharcigan inuu usoo gabagaboobo si aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu fududeyn adeega loo sameynaa saacada kadib senatoradu waxa ay u sii gudagaleen ajendahooda labaad ee ah aqrinta saddexaad ee mihnadlayaasha caafimaadka iyadoona uu baarlamaanka ka hor aqriyay senator Nadiir kana mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka wuxuu soo gaaray golaha aqalka sare 12 December 2018 iyadoo la marsiiyey aqrinta koowaad 10 April 2019 guddiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini-aadanimada iyo warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu uga howlgalay
hindi sharciyeedka sida soo socoto mudane ku joogiye 28kii abriil 2dii may ilaa 2dii may guddigu wuxuu isagoo kaashanaya garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodobqodob u akhriyay hindi sharciyeedka isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindi sharciyeedka mudane ku joogiye 11kii may 2019kii guddiga isagoo kaashanaya garyaqaanada ayuu kulan su'aalo weydiina la yeeshay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib, senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa waxay u gudbeen in sharcigan qaab gacantaaga loogu codeeyo, iyadoona natiijadu uu ku dhawaaqay guddoonka golaha aqalka sare Cabdixaan Shaac Cabdullaahi. Waxaa fadhida koranku لكن هذا واحد فردا وعد بحسي سجال يا رلاطن إنه واحد إذا يمجره واحد كام مثلا يمجره سلاسو شرح كله بعد ما سمعت هذه أبدا senatarada baarlamaanka aqalka sare waxa horya la sharciyo dhowr ah oo ay soo meel mariyeen golaha shacabka waxana lagu fadhiyaa dhankooda in ay meel mariyaan sharciyadaasi iyadona ay sheegeen in sharciyadan ay muhiim u yihiin dadka iyo dalka markana baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyay miisaaniyadda 2020ka oo ku shaqeyn doono maamulkaasi Cabdullaahi Cismaan Cadaan ayaa ka waramaya xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay miisaaniyadda maamulkaasi ee 2020ka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal kulankan ayaa waxaa soo xaadiray ilaa 44 mudan ee kuwaasoo dhammaantood cod gacantaaga ku meel mariyay miisaaniyadda Puntland ee 2020 mana jirin ciddii day ama ka aamustay codayntaasi miisaaniyadda la ansixiyay xukuumadda madaxweyne Saciid Danne ayaa waxa arbacadii la soo dhaafay Soomaal Mariya golaha wasiirada ee maamulka Puntland sidoo kale miisaaniyaddan oo ah tii ugu badneed ayaa waxaa ku jira lacag loo qeyndeeyay howlaha horumarinta sida dhismaha wadooyinka burbursan ee maamulkaasi waxaa kaloo ku jiro adeega bulsho aasaasi ah sida hirgelinta celal biyoodyo horumarinta waxbarashada caafimaadka iyo sugidda amniga guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyinka ku meelgaarka guddoonsiiyay ilaa 6 xisbi siyaasadeed oo cusub sida warkan uu ku hanbaqaaday wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakkil guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta diiwaan geliyay ilaa 6 xisbi siyaasadeed kuwaas oo shahaadooyinkooda guddoonsiiyeen xisbiyada shahaadooyinka lagu guddoonsiiyay ayaa ah kuwa si ku meelgaar loo diiwaan geliyay lixda xisbi siyaasadeed ee cusub ayaa kala xisbiga qaran xisbiga horsocodka shaqaalaha xisbiga dhaqdhaqaaqa xisbiga saanu xisbiga midnimada iyo xisbiga hoggaan qaran guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in ilaa hadda axsaabta siyaasadeed sida ku meelgaarka ay u diiwaan geliyeen ay gaarayaan ilaa 63 xisbi aad baad umahadsantahay Mahad talii ku xigeenka booliska Soomaaliya ayaa xariga ka jiray saldhig cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Balanbale dhinaca kalena maamulka Puntland iyo Galmudug waxay ka wada hadleen xoojinta amniga magaalada Galkacyo warkan waxaa halka inooga soo diray wariyahayaga Caliga Haftii oo hoggaaminaya taliya ku xigeenka ciidanka booliska qaranka Soomaaliya General Kalee foomaalmi ugu dambeeyay oo la shaqo ku jooga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa qormeer ku sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud si ugu koorgalo amniga deegaanadaasi waftiga uu hoggaaminayay General Kaniiftan iyo ku xigeenka ciidanka booliska qaranka ayaa soo maray deegaano badan oo ka mid ah Cabud Waaqa iyo sidoo kale deegaano hoostaga asagoo halkaas dadka ku dhaqan kala hadlay xoojinta amniga iyo nabadgelyada taliye ku xigeenka ciidanka booliska qaranka General Kaniif ayaa xariga ka jiray saldhig cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud kaasoo ka qayb qaadan doona xoojinta amniga isla markaana ciidamada amniga ay adeegsan doonaan taliyaha ayaana kormeerkiisa ugu dambeeyna ku tagay magaalada Gurcaal ee gobolka Galgaduud asagoo halkaas kulan qaadan doona mas'uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee halkaas ku sugan
danka kale tan magaalada Galkac iyo xarunta gobolka Mudug ee waxa kulan ku yeeshay masuuliyiinka kala socday maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulanka waxa looga hadlay xoojinta amaanka waxana masuuliyiinta kale hoggaaminayay labada duqmagaalo ee Galkac oo qaabilsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulanka waxa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka magaalada Galkac ee xarunta gobolka Mudug waxana looga hadlay xoojinta amaanka iyo sidii looga hortagi lahaa kooxo tuuga oo xiliyada qaarkood dac ka geysta magaalada Galkac ee xarunta gobolka Mudug. Intii uu kulanku socday waxa lagu guuleystay in la kala celiyo gaadiidka ay dhaceen kooxo siyaabo kala duwan magaalada Galkac iyo dhac uga geysta iyagoo raadlaamaha amnigu ay wacad ku mareen inay fulin doonaan awaamiirta madaxda sare ee Galmudug iyo Puntland si looga hortago falalka amni darro. Mas'uuliyiinta Galmudug iyo Puntland ayaa muddooyinkii dambeeyay amniga iska kaashanayay waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loo wajaho sugitaanka amniga gobolka Mudug. Cali Hassan Barqad Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug. Gaadiidka ay la socdeen dad shacab ah ayaa dhac loogu geystay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Inta badan wadooyinka isku xira deegaanada Jowhar iyo Balcad ee maamulka Hirshabeelle ayaa dadku ay ka sheegtaan amni darro ku soo noqnoqotay halkaasi. Jaamac Kidiya ayaa soo koobaya. Wararka ka imaanaya qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo ka wada tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa saacadihii la soo dhaafay dad shacab ah oo ku safriyay halkaasi ayaa dhac baahsan loogu geystay. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyay in dad rayid ah oo saarna gaari nooca homey ah dhac loogu geystay inta u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan deegaanka Barrow oo hoostaga degmada Jowhar ee gobolkaasi. Sidoo kale goob joogahan ayaa intaasii ku daray in ay dhacaasi geysteen koox Burcad ah, waxayna dadkii shacabka ahaa wax allaale waxay wateen ka furteen. Waa sida uu hadalka u dhigay goob joogahani. Waa la rabaa geeyay in baaritaan dadkii ay wataan laga qaatay.